Subscribe, like, share, comment. Gambaran kata isi. Bismillahirrahmanirrahim. Umar kali barnaamijki ama xisadii fiisiska ahayd sida tooska ah ula socoteen Somteach online. Haddii aad ku cusub tahay channelka, please subscribe, share, like de. Bismillahirrahmanirrahim. Wali waxaan ku gudbi jirnaa naga chapterkii shanaad lagu magacaabay reflection of light. Gadaal noqodka ilayska ama dib u laabashada ilayska. Waxaan ka soo sheekeynay xisadii hore waa maxay reflection of light. Waxaan kala ka soo sheekeynay ilaa iyo waxaan soo gaarsiinay reflection ka intuu kala baxan ka soo sheekeynay ama kinetic reflection ku yelanayo. Waxaan kala ka soo sheekeynay mirror ama miraydu xitaa. Waxaan kala ka soo sheekeynay noocyada mirrorska iyo kala baxaan. Insha Allah xisadan waxaan ka bilaabi doonaa haduu yeeb yiraahdo insha Allah koo waxaan ka hadlaynaa hal irada image ku waxaan ka hadlaynaa hal irada image ayaan ka hadlaynaa ku waxaan leenahay buuga aan casharada kala socon doontaan oo buuga fiisikiska ee daabacadiisu ay tahay 2016ka 2017ka page-ka aan xisadan casharkan ka bilaabi doonno waxaan noqon doonaa page-ka 62 ku waxaan ka hadlaynaa xisadan ku waxaan ka hadlaynaa horta maxaa la yiraahdaa image waa maxay image ku waxaan ka hadlaynaa waa maxay image waxaan rabaa inaan isla fahanno image muxuu yahay horta image waa humaag ama sawir saanu naqaanabo waxaa la yiraahdaa image ku muxuu yahay asaga ayaan xisadan ka bilaabi doonaa waana page-ka 62 ee buuggaaga fiisigiska ee daabacadu soo taay 2016ka 2017ka waxaan leenahay horta image muxuu yahay buugaaga la socon kartaa page-ka 62 aan maraynaa waxaan leenahay seeing the details aragtida detailska ama wuxuu ka kooban yahay of an object sheega manaha aragtida ama sheegan aragtidiisa waxa uu ka kooban yahay sheegaasi orama receiving helida them asaga on the screen shaashad in laga helo with the help of reflection kaasoo naga caawinayo reflection noqod orama reflection qalloocsan is called an image waxaan ku magacaabaynaa image marka image wax kala maahan humaaga lagu sheegaa wax kala maahan buuggu wuxuu ku qeexay wuxuu ku leeyahay waa aragtida xogta walaxda xogtan walaxdan xogteeda in la arko ama in laga helo xogta naftarkeeda in laga helo shaashad kaasoo naga caawinaya la leeyahay marka noqodka iyo qalloocsanka ayaa naga caawinayo ka ayaa waxaan ku magacaabaynaa marka inuu yahay image then image ku labaan kala saareynaa marka humaagu ama sawirku labaan kala saareynaa laba qaybood ayaan image ku kala saareynaa marka image-kan labuu kala qaadeynaa waxaan ka soo sheekeynaa hadda image wuxuu yahay then waxaan rabaa marka image-ki inaan laba u kala qaado waxaan leeyahay image laba aan kala qaadaa marka image laba ayaan kala qaadaa image-ku labo ayuu u qaybsamaa ama laba kind ama laba nooc ayuu image-ku u qaybsamaa waxa la yiraahdaa wax la yiraahdo virtual image iyo wax la yiraahdo real image ayaa jira marka virtual ayaa jira iyo mid la yiraahdo real labadaas aan kala qaybinaynaa virtual image ima inuu noqdo ama real image ima inuu noqdo sawirku ama humaagu laba loo kala qaybin doonaa labada aan kala qaybin doonaa waxay noqon doonaan marka virtual image ima noqdo image-kan mid humaag beena virtual image waxa waa humaagu aan dhabta aanan ahayn waxa lagu magacaabaa virtual image real image kuna waxa lagu magacaabaa humaagu dhabta ah ama actual ku ah aan ku magacaabaynaa asagana marka waxaan dhaanay image muxuu yahay dhaanay image wuxuu yahay waan sheegnay then waxaan rabnaa image ku naftirkiisa intee ay u qaybsami karaan laba qaybood ayay image ku u qaybsami karaa qayb la yiraahdo ama nooc la yiraahdo virtual image iyo nooc la yiraahdo real image labadaas aan u kala qaybinaynaa marka image ku humaagaan inuu noqdo humaag virtual ah humaag aanan jirin oo dhab aanan ahayn macnaa iyo humaag inuu noqdo mid real ah humaag dhab ah inuu noqdo marka labada ayaan u kala qaadeynaa humaagyadu marka okay page-ka 63 aan tageynaa marka
بيج كل حدا نستحات إبوجا ده بعد يس إيه تاي لبده كن لحد تمان لبده كن تضبي تمان وكل يا مركا ري ان فيرجوال ايميج كو محو يا حسك ما دام ايميج كو لبا لو كلا قيبيي ميد كان لي يرادو فيرجوال كا اما هما كان ان دبتا انا هين محو يا مركا اسغا وحا لو ليا مركا ان بوغ و كو ليهي وين ذا ريس اوف لايت غورتي فلار الى شادو دايفرجين فروم ا بوينت ا كاتغان لو داما اي ككلا ياعان بر after reflection نقط كديب او ريفراكشن اما قلوسن كديب actually converge si dab a marka haday isugu soo ururaan at some other point qayb kale ama meel kale then the image kadib image ka ama humagu so formed is called virtual image ima humagu sameysmayo ama xaalada noocaas oo kale humagu markuu ku sameysmayo waxa liraada waa mid virtual ah waa mid aan dabaxin marka waxaana marka hadii aan gudaan aan u sheegno humaga aan dhabta ahayn ama midka virtual ka ah aan qeexno waxa leenahay waa goortii falaara ilayshadu ay ka kala yaacaan bar noqodka kadib iyo qalocsanka kadib kuwaas oo ku kulmi doona ama ku soo ururi doono qayb kale ama dhan kale ama bar kale ay ku soo ururi doono kadib image-ka ama humagu sameysmayo humaga ayaa waxa loo yaqaanaa virtual image ama humag aan dhabahin then waxaan gudagalaynaa hadana real image ka muxuu yahay asaga humaga dhabta ah muxuu yahay marka midka real ka actual ka muxuu yahay marka waxaan leenahay adigana when the rays of light goorti filara ilashada lagu dha divergent ay ka kala yaacaan from a point bar divergent laga fardhiya lagu dhaay bar after reflection noqodka kadib oo reflection ama qalocsanka kadib actually converge ha kuwaas oo isku imaada lagu dhaa marka at some other point then the image is formed a real image image kaagana waxa lagu magacaabaa waa real image ayaan ku magacaabayna marka labaan kala qaadna images ku mid waxaan dhana waa humag virtual ah mid waxaan dhana waa humag real ah okay en humagyadu laba maadaama aan kala qaadno oo dhana midna waa virtual midna waa real halka ayaan ku bixinaa waxaan gudatay waxaan tagayna marka page-ka 64aad ayaan tagayna page-ka 64aad wuxuu ku leeyahay characteristics noocyada characteristics dabeecaduhu waxaan leenahay ciwaankan la yiraahdo characteristics of an image formed by plane mirror waxaan leenahay characteristics Helena characteristics of an image formed by pinhole by plane mirror ka kaso shaqane ku halenahay dabeecaduhu plane mirrors ka leeyihiin page kala xidan iyo afraad igala soo ila iyo shan dabeecadood ay leeyihiin marka 5 characters ay leeyihiin marka shan dabeecad ay leeyihiin koob dabeecadu kooda maxay tahay image is a virtual image walba ama huma walba ay sameeyaan waa virtual waa mid aan dhabahayn aan xaqiiqo ahayn marka koob plane mirrors ka dabeecadu ay leeyihiin dabeecadu ugu horeysa waxa la yiraahdaa waa image is a virtual humaagu ama sawiradu ay sameeyaan ayagu waa kuwa aan sax ahayn marka waa virtual virtual adeer gudo it cannot be taken on the screen lagama qaadan kara marka screen ama shaashad image is erect mid walba virtual ogow image walba virtual waa erect image waa mid taagan image is the same size as the size of the object image ka ama humagu wuxuu cabir ahaan la mid noqon doona cabirka objectiga sheega cabirkiisa iyo humaagu uu sameynayo waxay noqon doonaan kuwa isku cabir ah marka laga hadlayo plane mirrors ku dabeecadaha ay leeyihiin okay waxaan leenaa marka number 4 image is a laterally inverted wala qotmin kara marka maxay yeelay the left side dhinaca bidix of the object ee walaxdu appears waxay kaaga muuqan doontaa as the right side dhinaca midig of the image ee sawirku ana wax kala maahan haddu xanaysana anaga aan aad u isticmaalnaa plane mirrors ku oo kuwa shaving mirrors ka oo barbiirida ay isticmaalaan kale mar alla marka plane mirror ka ah hortagto
waxaad ogaanay in image-ka ay sameeynaan la left iyo right ay ka kaligaan macnaheena wax kala maahan left side-ki walaaxdu waxay u muuqanaysaa inay right tahay mana dhigtaada midig bidix ay u muuqanaysaa bidixduna midig ay u muuqanaysaa wax kala maahan dabeecadu shanaad ay leeyihiin plane mirrorsku waxay tahay idana image is formed as far behind the plane mirror image ku intuu ka sameeyaa mar walba plane mirrorsku image ku ayaga waxay mar walba ay ka sameeyaan behind the plane mirror ka gadaasheeda ayuu ka sameeyaa image ku as object in front it halka objectiga muulaxdu ay taalo ama ay taagan tahay horaanta ama macnaha kasoo horjeedka plane mirrorki macnaha objectiga markuu inta yaalo image ku wuxuu ka sameeyaa behind the plane mirror dabeecadaasi oo shanta ah waxaa iskale marka plane mirrorsku okay waxaa kaloo jira wax la yiraahdo effect of rotation of mirrors on a reflected ray waxaa jira wax la yiraahdo okay waxaa jira hadda waxaan ka hadalnay characteristics ee plane mirrors ka ilaayeen somaan waan ka soconayna marka waxaa jira effects ayaa jira marka waxaa jira effects ayaa jira waxaan leenahay effect waxaan leenahay effect of rotation of mirrors on reflected rays reflected ray waya fiir marka shan saameen ayaa jirta markii wareenga ama rotation ka sameeynaayaan mirrorsku ay ku sameeynaayaan reflected ray filaar noqotiyadan ay ku sameeynaayaan ogow waxaa lagu dhahay hadii blind mirrorsku ay rotate ay sameeynaayaan from a certain angle xagal cayiman hadii ku sameeynaayaan the reflected ray filaar noqotku rotates waxay ku wareegaysaa through twice double ama laba laab mar walba twice ayay noqonay twice the angle of incident ray is constant ana waxay noqonaysaa mar walba reflected rayga mar walba tiitadu ama angle-ku mid double ah tusaale ahaan maxaan leenaa affirmation fiiri plane mirrorsku mar walba markay rotation mirror of a reflected ray ku sameeynaayaan waxaan leenahay reflected ray-gaas ama reflected angle-ka mar walba uu noqonayaa double ayuu noqonayaa 2 theta ayuu noqonayaa marka angle-ki wuxuu noqonayaa mar walba mid double ayuu noqonayaa tusaale ayaa buugga ku yaala marka tusaale waxa lagu dhahaa if a plane mirror is turned through 12 degrees centigrade what is the angle of reflection waxa lagu dhahaa marka fiiri hadii plane mirror waxa lagu dhahaa if a plane mirror hadii blind mirror lagu dhahaa marka blind mirror hadii blind mirror buen example ka isla page ka xidina afraad ayuu ku yaala blind mirror ayaa waxay u tan macnaa u janjeerta lagu dhahay si toosa 12 degree 12 degree ayuu u janjeerta marka tiny what is the angle of reflection waa maxay xagal noqodka lagu dhahaa marka xagashan xagal noqodka ah waxaan ognahay anaga angle of reflection in uu sameeynaayo mar walba wuxuu sameeynaayo double ayuu sameeynaayo soma ha twice the angle ayuu sameeynaayo saadraadeeda 12 ka waxaan ka dhigeynaa bis twice laba laabaan ka dhigeynaa angle of reflection ka wuxuu noqonaa marka 2 times theta theta-deedu waa 12 marka theta-deedu waa 12 degree isku dhufo marka labi macnaha kan aan ku dhufto waa 24 degree 24 degree angle keyga am rotation of macnaha angle macnaha waxaan leenaa angle of reflected kan wuxuu noqonaa marka 12 adama plane mirrors ku mar walba ay sameeyaan rotate or twice ay sameeyaan waaye that's example 2 ka wuxuu ahaa tusaalihii labaad iyo waxa tusaale saddexaad ayaa meesha noogu yaala marka waxa lagu dhahay a boy is turning away from a plane mirror waxa lagu dhahay wheel ayaa si macnaha wheel is at a boy is running away from a plane mirror wuxuu ku hor orday marka wuxuu ku hor orday wheel ayaa wuxuu ku hor orday guriga marka plane mirror mirayad plane mirror ah kaaso speed ku soo 4 meter per second speed ka wheel ka wuxuu ahaa speed ka wheel ka wuxuu ahaa 4 meter per second mana second kiiba 4 meter ayuu jiraa lagu dhaa wheel ka marka
hadaba soo saara lagu dhahay what rate is he away from his image waxa lagu dhahay waa ma hadiga uu la lahaanayo image kiisa marka wiilkaan plain mirror ku maro waxa sameeyaan marka twice double ay sameeyaan marka ay waxa leena wax kala maahan twice waxa leena wiilka wuxuu sameeyaa marka 2v ayuu sameeyaa 2 times velocity mirror 4 meter per second isku dhufo marka 8 meter per second waa ka marka twice ayuu sameeyaa wiilka 8 meter per second waa yahay 8 meter per second somal okay example key saddexaad aya meesha ugu baxna marka tusaale kale ayaa buugga ku yaala marka page-ka 65aad waa tusaale 4aad asagana tusaale kale ayaa meesha ku yaala oo ah tusaale 4aad tusaalaha 4aadna muxuu leeyahay marka tusaalaha 4aadna muxuu leeyahay marka waxaan leenahay markan ka hadlayno tusaalaha 4aad asina muxuu ka hadlaa fiiri waxa lagu dhahay a flight mirror miraayad si saddex geesood oo kala u sameysan waxa la yiraahdaa flight mirror is rotated at a constant angular velocity waxay ku socoto marka angular velocity keenan xagleedan 1 revolution per second 1 revolution per second waxa la leenaa 1 revolution per second ayuu keenan xagleedkeedu ahaa marka hadaba keenan xagleedkiiga hadduu ahaa 1 revolution per second hadduu ahaa waxa la yiraahdaa marka what is the angular velocity waa maxay keenan xagleedka on the reflected ray marka loo fiiriyo reflected ray aniga waxaan ogaahay plane mirror ba hadaan joogo oo reflected ray lay weydiyo mar walba reflected ray wuxuu sameynaa marka wuxuu sameynaa twice laba laab ayuu sameynaa somaan saadraad waxaan leenahay meeshaan waxaan haystaa angular velocity waxaan haystaa waxa la yiraahdaa angular velocity 2 ayaa la yiraahdaa okay wax kala ma sameynayo marka twice oo ku sameynaa bis aniga laakiin meeshaan waxa yaala marka 1 revolution per second 1 revolution per second halkii revolution meeqa loo ogyahay marka wuxuu loo ogyahay 6.28 right per second loo ogyahay marka saadrada waxaan leenahay halkii revolution per second wuxuu lumin yahay 6.28 wuxuu leeyahay 6.28 rad per second ayuu leeyahay marka saadradeeda asiga madama halkii revolution intan uu leeyahay asaa waxaan ku sameeyneynaa marka double ama laba laab ku sameeyneynaa wax kale ma sameeyneynaa marka laba laab ku sameeyneynaa 2 times waxaan leenahay marka laba laab ku sameeyno waxaan leenahay angular kiga labaad waxa lagu helaa 2 times angular 1 aa lagu helaa soo saadraad waxa leenahay 2 times 6.28 right per second aan leenahay marka saadraad waxa isku dhufanayna marka intan marka isku dhufanayna soo baxso 12.56 waxa leenahay 12.56 right per second ayuu noqonaa these examples is easier marka okay waxaan leenahay meesha waxaan ugu bixinaa marka example iskan ugu bixinaa somaan okay okay waxaan ka soo baxnay tusaalooyinkii iskaga easyga ayaan ka soo baxnay example iskii sida example 2 3 4 kuwaasaan ka soo baxnay somaan okay waxaan keentaa marka page-ka 66aad markaan keento ciwaanka la yiraahdo two parallel plane mirrors la soo okay two parallel plane mirrors waxa lagu dhahay laba muraayadood oo plane mirrors ah hadana parallel ah si parallel u wada socdo waxa sidaas oo kale u wada socdo ay waxa la yiraahdaa waa parallel then waxaan leenahay two parallel plane mirrors aanaysan miraayada koowaad waa tan miraayada labaadna waa tan labadaan aanaysan marka labada miraayadood aanaysan two parallel plane mirrors aanaysan waxa lagu dhahay when an object gorti sheegu is placed la dhiga between two dhaxaysa two opposite parallel mirrors laba miraayadood oo barabara ah haddana iska soo horjeeda right infinite number of images humagiyo aan had lahayn aan la garanayn tiradooda infinite dii lagu dhaho oo waxaan la garanayn waxa lagu dhahay infinite number of image is formed humagiyo tiradoodu aan la garanayn ayaa sameysmaa iska ilaali
number of image ka samays maayo wa 360 oo loo qaybiyay theta oo undefined amarka number of image scan waxay noqon doonaan wa 360 degree divided by theta oo ah undefined oo aan suurtagal ahayn mana oo aan la sheegi karin ana labadan mirror hadii parallel ay noqdaan number of image ka samays maayo waxay noqonayaan kuwa aad u tiro badan aan la garanayn saadraad image ka marka halka yaalo humagaan marka ka ku dhaco kan image laba image sameeyna ma tarasan u soconaan marka number of image waxa samays maayo waa dareemi kartaa adiga yuu hadaad meelo qaar wa aragtay waxa lagu sameeyaa videos ka lagu sameeyaa meelo mar qaar waxa la tagaa videos ka sida filmanto kale marka la sameeynaayo kale waxa la sameeyaa muraayado badan qolal ama qol ama muraayad badan leh muraayada badan marka lagu dhax soconaayo number of images fara badan ayaa sameysma muraayadahaas iska soo jeeda marka waxa la ina marka two parallel plane mirrors bo hadii object la dhiga object ayaa wuxuu sameyn doonaa number of images aad u xadi badan ayuu sameynaa marka okay waxaan leenahay ciwaanka noogu xiga isla page-kii xidhin ilxaadan marayna waxaan leenahay the requirement of minimum height of a plane mirror manaha requirement-iga jooga ugu hooseeya ee plane mirrors-ku ay sameyn karaan jooga ugu hooseeya ee plane mirrors-ku minimum height ee plane mirrors-ku sameyn karaan waa hal loo qaybiyo labo manaha waa half a person requires a plane mirror which is the half of his halena which is the half of his own height mana halena shakhsigu haduu u baahan yahay plane mirror inuu ku ogaado minimum height kiisa wuxuu ogaan doonaa marka half kiisa joogiisa half kiisu ku ogaan doonaa marka minimum height ka mar waxay noqonaysaa half ay noqonaysaa isla beejka waxa noogu yaalo uses of plane mirror maxaa loo isticmaalaa plane mirror iskaayga uses of plane mirror waxa loo isticmaalaa plane mirrorska halenaay use of plane mirror plane mirrorska ayga waxa loo isticmaalaa horto isticmaalkoodu muxuu yahay isla beejka 66aad ayuu noogu yaala marka isticmaalka plane mirrorska koo waxa leenahay ilaa iyo shan waxyaabooda loo isticmaalaa plane mirrorska iska fiiri koo waxa leenahay they are used waxa loo isticmaalaa as a looking glass miraayada aan isku fiirina loo isticmaalaa plane mirrors ku xakamida koo caadiga aan isku fiirino koo laba waxa kamida they are used waxa loo isticmaalaa by opticians ayaa loo isticmaalaa to provide false dimensions opticians kuma hawaay wax kale ma aha waxa loo isticmaalaa araga ayaa loo isticmaalaa to provide si loo ogaado lagu dhamaarka false dimensions dhidibyada aan saxda ahayn mana dimensionka dhirirka iyo balaca sheyga ama dimensionka ama dhirirka ahba sheyga la isticmaalayo falsa ahaan si loo ogaado waxa uu yahay ayaa loo isticmaalaa the use waxa loo isticmaalaa for signaling purpose ka ayaa loo isticmaalaa the use waxa loo isticmaalaa for pipes ka isticmaalaan dadkan timaha jira isticmaalaan the use waxa loo isticmaalaa in solar cookers kan solarka ama cadceeda ama korontada kale kuwaasna waa loo isticmaalaa marka okay uses of plane mirrors ayaan casharkeena xisadan ku ekeenayna insha Allah hadii aad channel-kan awesome teach aad ku cusub tahay please subscribe de like sar una share gree walaalaha kale ee jecel inay ka faa'iideystaan awesome teach online Soomaaliye waxa idin sheegay sexignima la iska dhaafo awesome teach waa ilmi la soo duubay hadda idin sheegay waa lagu soo shubay